محمد عبد الرحمن أحمد أو كم إذا مسؤولين تجمع عدد فرانس فانون يونيفرسيتي مجلة ده هرجيسة أي بالقابتن يحيى بيكوسو بندقين إنه جوار بحنت وناو جهرين كسلوا تلفزيون كسيبي وأنا دوي ولا لا دوي مسنتين تلفزيون كسيبي أنا كوسو بأخذي قابتن نعروضة فهمتي سمع لنا تبنات ما أنت تجمع عدد وحكم يتحاولون أديك بحياش بالشدة ما كابل قف كستوها كن شو كمان تكوسو بندقين أديك بالشدة وبحيو amma ganacsi ha haato amma service kala ha haato ee jaamacadu kulli waa goob wax barasho ee waxaan soo madhigayna waxaan ardayda barno iyo sidii loo qabanay maanta oo diyaar u yihiin in shaqeeyaan ee waxaan kan ku qabanno waxa kamida ee adeegin qofka loo baaro shaybaad loo sameeyo guud oo dhiga ah oo la baarayo gram inta gram dhigki imaarta ku jirta dhiga ee haduu macaan leeyahay hadii dhig kare u jiro sidoo kale ka waxa ku diyaara een qaybti ilkaha oo check up loo sameeyay qofkii maartay u baahan kiide dhaqtar hore la socodina la talin la siinayo een meeritaan ba la socdo qofkii u baahan ilkaha loo meereen sidana loo meeri karo ee jaamacadu waxa ka kooban tahay kulliyada fara badan qaybta caafimaadka u badan laakiin qaybta artistkuna aad bay hadda u soo koraysay oo fiican tahay dhamaantoodna way joogan goobtan way ku sugan yihiin een qaybo kamid ah een marka waxaan maanta halkan ku haynaa adeegadaas waxaan jecelnahay runtii dhinacna waa ka wacyi gelin bulshada ah oo xanuunadan maartay imika aan dadku dhaadeen laakiin laga yaabo in qofku la nool yahay macaanka iyo dhiigkarko kale mar dambe oo uu qofki soo rito in baa inta badan la ogaadaa taasina wacyi gelin baan ka wadnaa leenahay qof ha sameeyo check up shaybaad ha sameeyo yaanu sugin inta sariirta soo dhigay maartay la soo qaadiyo yaanu sugin bishii 6 bilood ba hal mar ha sameeyo sanadkii hal mar ha sameeyo ana kolba qofka sidii u fiican waxay u taraysaa uun ma ahayn in xanuunsanayso qofku waxa la leeyahay soo shaybaad wax laga yaabo inuu fahmo inuu xanuunsanayo laakiin ma ahayn in xanuunsanayso waa ka hortag in hadii wax jiraan la sii ogaado maaratay laga sii hortago marka adeegyada san maanta soo bandhigayna qof kasto maanta ka nugu yimaada adeega loo qabanayo waa bilaash oo runtii chaaniskaasina uu jiraa laakiin sidii dhaqtarku uu shaqeynayo goobtiisa caafimaad ku joogo ayaa lagu shaqeynayaa kaas oo dhawaad aan leenahay dadka aad u maasaa واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها